بنتلان ayaa maanta waxa ay qisaasi salaaba kamid ah ragii loo heystay dilkii iyo kufsigii loo geystay Aisha Ilyas Aadan wariyeen bashka ayaa faafaynaya maxkamadda maamulka Puntland ayaa horraantii sanadkan waxa ay waa horraantii sanadka la soo dhaafay waxa ay mudaysay xilliga la tooganayo ragga ka dambeeyay dilka iyo kufsiga loo geystay marxuumada Aisha Ilyas Aadan falka oo sanadkii hore ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Bartamaha Soomaaliya illaa lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in maanta la tooganayo laba ka mid ah ragga loo heesto dilka iyo kufsiga Aisha Ilyas Aadan waxaana la sheegay in raggan maanta lagu tooganayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland qisaasan oo markii hore si la mudeeyay ayaa waxaa lagu wadaa in maanta la toogto raggan oo saddex ay ahaayeen laba ka mid ah maanta la tooganayo halka mid kalena la sheegay in maxkamadeen dib loogu celin doono maadaama la sheegay in maxkamadda maamulka Puntland mid raafanka ay su'aalo ka soo celisay midka saddexaad oo la heesto kiiskan maanta ayaa lagu wadaa in labada kale lagu toogto magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland waxaana la sheegay in labada la tooganayo maanta yihiin laba qof oo walaalo ah isla markaana loo heesto dilka iyo sidoo kale kufsiga loo geystay Aisha Ilyas Aadan kiiska oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa magaalada Addisabo ee xarunta waddanka Itoobiya ahna xarunta midowga Afrika ayaa waxaa lagu wadaa in maanta uu kulanka la qaato madaxweynaha midowga Yurub Xuseen Washington ayaa faafaynaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ku sugan magaalada Addisabo ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa halkaas ka wada kulamo kala duwan waxaana uu kulan la qaatay madaxweynaha midowga waa madaxweynaha golaha midowga Yurub mudan ee Jarmis kulanka u dhaxay madaxweynaha farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha golaha midowga Yurub ayaa waxa looga hadlay horumarka dawladda Soomaaliya ay ka sameysay dib u habeynta hay'adaha amniga iyo horumarinta dhaqaalaha sidoo kale inta uu socday kulanka labada madaxweyne ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ah xaaladii ugu dambeeyay ee geeska Afrika iyo taageerada midowga Yurub ee dawlad dhisida Soomaaliya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa wali kulamo kala duwan ka wada magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia kuwaas oo la qaadanayo madaxda ka qaybgalaysa shirka 33aad ee midowga Afrika ka oo maalin ka hor ka furmay magaalada Addis Ababa isla markaana shalay lagu soo gabagabeeyay halkaas shirkan ayaa waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay madaxweyne farmaajo taas oo uga hadlay dawladda Soomaaliya muddadii 3 sano ahayd ay jirtay iyo waxyaabihii u qabsomay shirka 33aad ee midowga Afrika ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay dib u habeynta hay'adaha midowga Afrika hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah ee qaarada xurreynta arimaha nabadgelyada iyo amniga dalalka midowga iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha cusub ee midowga Afrika ee sanadkan 2020ka Mahadsanid Washington Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay dadaal ku bixineyso horumarinta xoolaha nool ee Soomaaliya iyadoona dhoofinta xoolaha nool iyo waliba beeraha ay ku tiirsan yihiin dhaqaalaha dalka. Hadaba wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya ayaa arrinkaasi sheegay. Yaaba xoolaha ka yimaada iyo xoolaha waxa ay laga soo saaro sida caanaha, hilibka iyo qaybaha kala duwan waxyaabaha soo dhan. Marka si loo horumariyo caafimaadkooda marka ugu horeysa wasaaradda xanaanada xoolaha dhaqaatiirteeda iyaga ayaa ku shaqo leh sidii ay u xakameyn lahaayeen waxyaabaha cudurada ka yimaada laakiin haddana waxa lagama maarmaan ah hay'adaha kala duwan iyo saamileyda arintaas ay khusayso sida dadka dhaqda xoolaha beeraleyda maxal yiraahda dadka dibadda u dhoofiya kuwa maaragtay keena oo dibadda ka keena intaba in lala qaybsado oo la sameeyo qaabkii loogu hortegi lahaa adduunka oo dhan waa ay horumariyeen waxa maanta lagu tartamayna waxa ugu weyn ganacsiga sida hadbaba cuntadaas ay badqab u tahay food safety-ga maaragtay marka laga hadlayo iyo caafimaadka xoolaha sida hadba loo horumariyo dhoofkiisana ku xiran tahay sida hadda iyaga noo sheegaysay wadamada dariska oo dhan waa ay ugu soo sameeyeen istaraatiijiyadan oo ay ka mid tahay Ethiopia, Djibouti kulli wadamada dariska oo dhan oo iyaga ay ka xubnaha ka yihiin annagana hadda waxaan rajaynaynaa maanta dadaalka aad muujisay muddada 2 maalmood oo halkan aad ku shiraysan inaan horumarkan aan gaarno istaraatiijiyadan waxay isaldhig u noqonaysaa
booliska ciidanka xogga dalka ee gobolka Hiiraan ayaa waxay xaliyeen beel dhawaan ku dagaalamay gobolkaasi. Waxa warkan Hiiraan inooga soo diray wariyaha Mustafa Cali Cadu. Taliska qaybta 22aad ee ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan colaad u dhaxaysa laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan. Kuwaas oo ka soo galay jeedada degmooyinka Baladweyne iyo Mataban ee gobolka Hiiraan. Kulanka colaadaasi lagu soo afjaray oo lagu qabtay degmada Mataban ee gobolka Hiiraan waxaa ka qayb galay taliyaha guutada 15aad taliska qaybta 22aad General Maxamed Mas'uud Warsame iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka labada beelood. Labada maleeshiya beeleed ayaa waxay ku dagaalameen deegaanka duleedka ka degmada Mataban ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkoodu ahaa mid ku bilowday dilal la xiriira aanu in qabiil. Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Cali Duux Cabdi Mahadal iyo taliyaha booliska degmada Mataban ee gobolka Hiiraan Cabdi Fitaax Maxamed Fooneeye ayaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay. Saraakiisha qaybta 22aad ee xogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka booliska qaybta gobolka Hiiraan gobol nabadeed oo halkan degmada Mataban gudaheeda dilal ka dhacay oo 16-kii bishii koowaad kala gaaray dad walaal ah oo aan in muddaa labadaas ka soo shaqaynaynay. Gabagabadii labadaas ayaan halkan u nimay. Ilaahay mahadiis xamdigii waxa Ilaahay loogu xamdiya waxa ah in gogoshii ku dhammaatay si nabada walaalnimo ah, cadaalad ah, Soomaalinimo ah, reer Hiiraannimo ah, reer Matabaannimo ah. Arrintaasay ku dhammaatay walaalihii dhibaatadu kala gaarteen, gacmahay isqabsadeen, wixii dhexdooda yeelna si shareecada Islaamka waafaqsan ayay uga heshiiyeen. Innaguna doorkan ku lahayn ayaan ka qaadanay ka abni ahaan saraakiisha aan ka soo hadlay. Halkan hadda ka dhex hadlayaa waa degmadii Mataban. Waxaa inta iga taagan waa taliyaha saldhigga booliska degmada Mataban, sarkaal qaybta booliska gobolka Hiiraan taliya ku-xigeenka ahaa ayaa halkan taagan. Aniga taliya qaybta booliska gobolka Hiiraan aan ahay, saraakiisha jananada ahaa sida jenaraal Mas'uud iyo jenaraal Saalax oo xoogga dalka Soomaaliyeed labada dhinacba ka yimid waa joogaan. Taliyaha guutada 15aad xoogga dalka Soomaaliyeed waa yimid, saraakiil aad u fara badan aanu nahay. Waxaa intaasoo dhan ka shaqaynayna waa gogoshii afaraad oo aan annagu hormood ka ahayno dadka isugu keenno. Nabad baa lagu gaaray, walaaltinimaa lagu gaaray. Maanta laga bilaabo ciidanka booliiska gobolka Hiiraan, qaasatan degmada Mataban iyo muxuu ahaa degmada Baladweyne iyo qaybtu waxay isugu xiran yihiin si dhammaystiran. Maanta waxaan isugu imaanay, ujeedka maanta aan isugu imaanay wuxuu ahaa diyo qabiil loo kala qaadayay qabiilaadka dega Hiiraan, qaas ahaan xuduudka degmada Mataban. Waan ku guuleysanay, waan la ballamiyey, waqtiga loo qabtay. Ujeedada ugu muhiimsan aan isugu imaanay waxay ahayd in aan ka nabadayntaas ka shaqeyno. Waanaan ku guuleysanay waqtiga aan u kala qabanay. Insha Allah waxaan u kala qabanay muddo 2 bilood ah. Waxay ballan qaadeen labadii qabiilba inay si wanaagsan wax u kala qaadanayaan. Waana kaalinta anagu aan amni ahaan ku leenahay inaan bulshada isu keenno oo aan dhexdooda wanaag dhex dhigno, aan wixii ay kala hayaan u kala qaadno. Maadaama aan nahay hay'adaha amniga ee la shaqeeya garsoorka iyo cadaaladda, hantida qaranka, nabadgelyada, maadaama booliisku ay shaqadooda tahay, meel fiican ay noo maree. Mustafa Cali Cabdu, Dalsan TV, Baladweyne. Taliska booliiska gobolka Bari ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen halka ay marayso diiwaangelinta ciidamada Puntland oo dhawaan la bilaabay. Waa kan taliyaha qaybta Bari oo arrinkaasi ka hadlaya. Oo la marinayo bimitirkii iyo tirakoobkii ciidanka iyo qaabkii lagu habayn lahaa ciidanka dhammaantiid qof walba uu ku geli lahaa. Marka ugu horreysa waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha ku-xigeenka oo go'aanada ku qaatay inay ciidamada meel adag mariyaan, qorshe fiican u sameeyaan shaqadooda iyo nidaamkoodana la hirgeliyo. Talaaligaad waxay sababtay inuu madaxweynuhu magacaabo guddi wasiir ah oo tirakoobka iyo taliyaha ciidanka hoggaaminayay, wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga, taliyaha ciidanka guud, dhammaantood waxay ahaayeen nimankii shaqada loo igmaday oo noogu yimid gobolka Bari. Maanta waxay maraysaa maalintii 3aad oo la marinayo biometrika ciidanka. 100% waxaa la mariyay ciidankii gobolka Bari ee booliiska iyo
dhamaantood ahaa qaabkii ugu fiicnaa iyo nidaamkii baana lagu jiraa waxay maraysaa meesha ugu fiicnayd aad iyo aad baan saraakiisha iyo ciidanka iyo dableydaba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin sidii looga shaqaynayey nabadgelyada loo sugayey asluubta iyo kala dambeynimada ciidannimo loogu jiray arrintaa waxaan leeyahay aad bay ciidamadu u mahadsan yihiin waxaa loo igmaday inay shaqooyinkii loogu talagalana marka ay qabto dowladda federaalka soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidamo dheeraad ah ay geyso degmooyin ka tirsan gobolka gado wariyeena cadu ayaa fahfaahinaya muddooyinkii dambe dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa ciidamo waxa ay ku daadguraynaysa deegaano ka tirsan gobolka gado waxaana markaasi la sheegay in ciidamo kale oo dheeraada dowladdu ay qorsheynayso inay halkaasi ay geyso degmooyinka Elwaaq iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka gado ayaa lagu soo warramayaa in laga dareemayo saasaan ku aadan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee soomaaliya halkaasi ay ku wajahan yihiin maamulka degmada Eelwaaq ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay markaasi suurtagal tahay saacadaha soo socda in ciidamo ka tirsan dowladda federaalku ay halkaasi ay soo gaaraan arrintan ayaa waxa markaasi xiriir ay la leedahay dowladda federaalka ee soomaaliya oo horey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda u geysay degmooyin ka tirsan gobolka gado oo ay ka mid tahay balad xaawo doolow iyo sidoo kale degmooyin kale oo markaasi ay ciidamada maamulka Jubbaland ay maamulayeen hase ahaatee intooda badan gacan ku haynta dowladda federaalka ee soomaaliya ku soo laabatay waxaa markaasi xiisad ka dhalatay arrintaasi laga dareemayaa dhammaan degmooyinka gobolka gado oo ciidamada dowladdu haatan ay ku sugan yihiin hase yeeshee degmooyinka kale ee haray ayaa la sheegay in dowladda federaalku ay qorsheysay in ciidamo halkaasi la geeyo islamarkaana ay saacadaha soo socda ay gaari doonaan dowladda ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay maamulka Jubbaland ay guud ahaanba ay kala wareegtay deegaanada gobolka gado oo ay ku sugnaayeen isla markaana waxaa dowladda lagu eedeeyey inay abuureyso xasilooni darro gobolka ka dhacda isla markaana ay Jubbaland xisadda siyaasadeed ee kala dhaxaysa ay u beddelayso in ay ka farmaroojiso dhammaan deegaanadii ay ku sugnaayeen si loo soo koobo goobaha ay markaasi maamusho sida ay siyaasiyiinta iyo dadka falaqeeya arrimaha amnigu ay ku doodayaan ciidamada dowladda Suuriya ayaa mar kale waxa ay laayeen ciidamo Turki ah. Shan askari oo ka tirsan ciidamada Turkiga ayaa lagu dilay Suuriya halka shan kalena ay dhaawacmeen kadib markii lala beegsaday madaafiic ay soo tuureen ciidamada dowladda oo madaxweynaha ka yahay Bashar al-Assad sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga. Ciidamada Turkiga ayaa lagu dilay waqooyi galbeed ee Suuriya xilli ay howlgal halkaasi u joogeen. Madaafiicda ay soo rideen ciidamada dowladda Suuriya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ka dhacday waa in ay ku dhaceen madaafiicdaasi askar Turki ah ay ku sugnaayeen saldhigga cirka ee lagu magacaabo Tamzan kaasi oo ku yaala gobolka ay ku xoogan yihiin mucaaradka ay gacanta ku hayaan Idlib. Militariga Turkiga ayaa gantaalo argoosi ah la beegsaday goobaha ay ciidamada xukuumadda Dimashq uga sugan yihiin isla gobolka. Isbuuc ka hor 8 askari oo Turki ah ayaa lagu dilay weerar noocaasi ah ciidamada dowladda Suuriya oo garab ka helaya maleeshiyaadka ay taageertay Iran iyo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa tan iyo bishii December la wareegtay magaalooyin ka baxsan xaafado iyo weliba magaalooyin waaweyn ku yaala gobolka Idlib.